dawdii warbixin ayaan idin ka haynaa cayayaan yar yar oo tuxaanka loo yaqaan oo farabas ku haya dalka Faransiiska kaas oo toddobaadadii ugu dambeeyay lagu baahinayay baraha bulshada hadaba warbixin ayaan idin ka haynaa dawladda Faransiiska ayaa wada dadaal lagu ciribtiray dulinka tuxaanka oo ay ku sheegeen mid aafa ah oo meel walba galaya sida guriyaha hoteelada xafiisyada basaska iyo diyaaradaha oo goobaha inta badan ay dadku isku yimaadaan walaaca laga qabo dulinka tuxaanka ayaa laga cabsii qabaa inuu saameyn ku yeesho dadka ka soo qayb galaya ciyaaraha olambikada oo xagaaga sanadka 2024 lagu qaban doono dalka Faransiiska dadka ayaa sheegay inuu dulinkan aad u yar yar yahay meel kasta oo galayo dadkana u dhiga ka chaqayo waxaanu ku faafayaa si xawliya taas oo ay xaqiijisay daraasad ay soo saartay maxadka Anas lagu magacaabo oo sheegay in 10kii qoys mid kamida ama ka badan guryahooda uu ku dhashay dulinkan tuxaanka intii u dhaxeysay sanadada 2017 ilaa 2022 dulinkan ayaa markii uu qofka qaniino waxa uu ku carinayaa xasaasiyadda jirka ku jirta kadibna waa uu isxoqayaa kadib finan waaweyn oo casaan iyo madow leh ayaa ay isku bedelayaan baraha bulshada ayaa lagu faafiyay muuqaalo laga duubay dulinkan waxa uu ku sii kordhayaa cabsida laga qabo dulinkan yar yar ee Soomaalidu u garan ogtahay tuxaanka waxaanay Hussein in xataa goobaha lagu caweeyo iyo goob kasta inuu uga horeynayo dawladda ayaa balan qaaday in olole nadaafadeed ay ku sameyn doonto goob kasta oo dulinkan yar ku nool yahay si loo ciribtiro tuxaankan dadkana kula talisay in ay istajiyaan ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو الله هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميس هدبا محمل سوقو شغور غاقا حفيس غاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121